بسم الله الرحمن الرحيم. ما تصور صحافات كان هلك سونمي وأنو كجاه اللي ندعده دي ما تحمر كدع ذي وعن رباني قوينا كوب الله بمرك هراء إن تعسي وديره لبدي قفود كجيري ذي بندوي حالة بلوغها عيدا كبوليس كأسكر كم ذي أي قانت هذا كوب حذي دعده سبحان وقام هاد وتعسيدين يا أهلك يا قرابة يا مملكة جول كبنادر يا مدة صومالي ضردان هاي على بوليس كل جوجا إني بتباديان ضدك عن طود إني وحكم بحان آديات باي نوردي بيسا نور الدن قيسا أرنت خاص وحافلي أسكري قرة قرة إدل أجيد إدل أمرتي إدل دبس عتي iyo mid aan aniga israakiisheyga hooseysa midna ay ogaayeen maaha waa ficil shakhsi u dhacay ficilka shakhsiga u dhacana in si shakhsi ah loo arko ayaa bulshada umadeena ku fiican maxay yar dalku sharci buu leeyahay sharci wana cid walba waa qabanaya cid muwaadin kasto Soomaaliya sharci waa qabanaya in qofkaas sharciigi lala tiigsado oo wuxuu sameystay laga gooyo ayan taas ayan na dhaxalsiin inaan dalkeenni iyo dadkeenni inaan burburino oo dhibaato hor leh aanu dalkeenna u geysano anako waliba gacanta ku hayna askarigi lana soo taagi doono sida gudoomiyaha ama duqa magaal iyo duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in la horkeeni doono maxkamad in la horkeeni doono arintaas halkaas aan kaga baxaya taas sidaasna waa u diraya askarigiina waa xiran yahay waxaan rabaa inaan u gudbo bandowga waxaan rabaa umada Soomaaliyeed inaan u sheego ama u fasiro bandowgu muxuu yahay yu saaran yahay muxuu ka kooban yahay bandowyadu waa tiro badan yihiin bandowgan wuxuu saaran yahay covid 19 bandowgiisa weeye oo macnaheedu yahay bandi amni ma aha waxaan la diriraynaa cudur dhib badan oo adduunka ku habsaday dowlad waliba dadkeedii ay xanibtay si ay uga ilaaliso inaan geeri badani dhicin marka bandowgaani cudurkaas loo soo rogay bandow amni maaha adduunka dhanna waa mid ka jira dalalka kulligood waa ka jira annaka ugu waqti yaro muddo gaaban oo saacado ah ka dhignay oo aanu ugu danaynaynay dadkeenna intiisa badan cudurkaas aanu la diriraynaa bandowgana waxaa keenay waa cudurkaas in ummada Soomaaliyeed dowlad waliba dadkeediibay sida uga celin lahayd oo uga badbaadin lahayd falada falankeeda qabatay taladaas ayuu ku yimi bandow oo in dowladdu ka mas'uul tahay shacabka ummada Soomaaliyeed inayan muxuu ahaa cudurkaas ku faafin waliba hadda nagu cusub nagu soo badanaya ayaa looga dan lahaa cudurkan waa cudur dowladihii waaweynaa dhibaato weyn u geystay oo muxuu ahaa dhaqaalihii ka burburiyay oo dadkii ka dhintay anaguna waxaanu doonaynaa dadkeenna inaanu ka badbaadinno maxaa yaa bandowgu saaran yahay bandowgu sidaan dhowr jeer horeba u sheegay ma saara qof Soomaaliyeed oo wadada maraya laba qofood oo Soomaaliyeed oo wadada maraya oo ama dhaqtar u socda ama farmashiye u socda ama cid soo booqanaya ama suxuur soo doontay maxaa yeelay qofku halkaasuu marayaa waxbuu soo qabsanayaa saacad kasta ahaatee qofku hadduu qof iyo laba yahay meeshay rabaan in mari karaya waadix inaan ka dhigaan rabaa warkaas maxaa yeelay bandowgu wuxuu saaran yahay makhaayadihii iyo dhulkii la yiri hal la xiro in dad badani isugu yimaadaan aroosi qabsadaan meel isugu yimaadaan meel soo wada fariistaan makhaayad horta ka sheekaysaan oo badan oo cudurku ku faafayo kaasaa bandowgu saaran yahay bandowgu ma saara qof muxuu ahaa wada maraya ama wax doonaya maxaa yeelay annakaaba niri farmashiya ha furaado annakaa niri supermarketku ha furaado annakaa niri cusbitaalka ha furaado dadku yay u furan yihiin haddaan 5 saac 6 saac 7 saac qof walba markuu rabo uusan aadi karin yuu furan yahay marka ciidanka booliiska iyo ciidamada oo dhan waxaan rabaa inaan mar labaad u sheego inaan dadka xaafadahooda hor fadhiya iyo dadka laba laba ama hal hal u socday wadada maraya aan la dhihin xaggee u socotaan
oo ayan bandiga ku jiray bandigaas wuxuu saaran yahay in dad badan isu yimaado oo cudur isqaadsiyo waxaan rabaa inuu dadku sidaa u ogaado ciidankuna sidaa ay u ogaadaan waa dhici kartaa ciidanka qaarkiis in dhibaato laga soo sheegtay oo dadka jidka maraya u yeerayaan taasna tallaabo cad baanu ka qaadaynaa cid loogu dulqaadanayo malaha askari dambe oo mataqaana afcaasha ku kaca oo nagu dulqaadayna malaha hadda kadibna askariga qabsan mayno askariga qabsan mayno waxaanu qabsanaynaa sarkaalka madaxda u ahaa xilkiisa ku waaya uu ugu horeeyo xalay degmadii shilka ka dhacay taliyahadii xilka waa ka qaaday in dadkuna sidaa u ogaado kii dilka geystana waa xiran yahay taliyihiina xilkii waa laga qaaday taa waxaanu samaynaynaa inaanu ummadda u sheegno inay muxuu ahaa aanan raalli ka ahayn aniga iyo saraakiisha ila shaqaysa iyo madaxda iga sarreysa madaxweyne ugu weynyahay inaan raalli laga ahayn in dadka dhibaato loo geysto oo dadka loo sheego askarta loo sheego waxa waajibaadkooda oo la raba inay fuliyaan oo muxuu ahaa waxaan rabaa dadka ka codsanaya dadku hadday afuraan oo salaadahooda tukadaan inay guryahooda joogaan caafimaadkeennaa ku jira cudurkan laga wada cararay baa ku jira waa idinka codsanayaa ninkaan dan weyn lahayn oo ama farmashiya ama subermarket ama cunno go'day aan u soo baxaynin inuu gurigiisa iska joogo oo si aan cudurkaani noogu faafin dadweynaha waa ka codsanayaa inaynana muxuu ahaa gacan naga siiyaan waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego waxaa dadku badidoodu ka soo jeediyeen muxuu ahaa inay ku filayn waqtigii dawladdu qabatay oo ahaa muxuu ahaa in muxuu ahaa toddobada lasoo hormariyey lasoo hormariyey hal saac in lasoo hormariyey bandowga markaanu magaalada iyo cabashada dadka aanu aragnay culimada aanu aragnay dhallinyarada aanu aragnay dadka soo afuree singaliska ahe sii noqonaya soo noqonaya aanu aragnay anigoo fulinaya amarka madaxweynaha oo markaanu amarkan amar dawlu ahaa markii hore ku soo baxay amar taliya boliis iska soo saari karaan boliis keligiisa ma ahayn amar dawladdu soo saartay bay ahayd haddana annagoo fulinayna amarka madaxweynaha oo aniga iyo guddoomiyaha gobolka hadaa noogu yeeray bandowgii waxaa lagu celiyey laba saac wuxuu hadda kabacdi ka bilaabanayaa labada saac wuxuuna ku egyahay shanta subaxnimo dadkana waxaa loo ogol yahay halhal iyo labolabo inay muxuu ahaa wadooyinkooda u maraan waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad la shaqaysaan boliiska boliisku waa kuwa habeen iyo maalin usoo jeeda danihiinna usoo jeeda waxaa kaloo jira cadow kale aanu la diririnaa COVID-19 meel baan kala diririnaa cadow kale oo raba dalkan in ramadaanka qarax iyo dhib geystaan oo kalena waa kala diririnaa yaan laydinku soo dhex dhuuman yaan danihiinna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aanu wada difaacanno khalad qof sameeyey ama shaksi askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado aniga maalin walba askartu waa isoo dacwoodeen waxay dhahaan dad baa saas nagu sameeyey waxay dhahaan askari baad u tahay marka sida askarta ay ugu samrayso in dadka ciidanka ay la shaqeeyaan oo ciidanka boliiska ah la ogaado inuu yahay ciidanka keliya ee dadka ku dhex jira ee community policing 17 degmo iyo mid walba 4-5 waaxood ka kooban tahay mid aysan joogin malaha waxaana waxaan ugu talagalnay horumarinta amniga aad habeenkii ku seexataan intaasaan rabay muxuu ahaa inaan la wadaago saxaafadda inaan muxuu ahaa ummadda soomaaliyeed uga tacsiyeedeeyo falkii dhacay in muxuu ahaa tallaabada aanu ka qaadnay guddoomiyuhu gobernatoraha duqa magaalada iyo degmooyinka aad bay noola shaqeeyeen aad iyo aadna waa ugu mahadcelinaynaa kaalintii ay ka qaateen iyo odayadii iyo isimo badan iyo dad badan oo shacab wax garadeh tallaabadii ay ka qaateen inaan dhibkiina gaari dhib ka badani uusan dhicin waxaana idinka rajaynayaa inaad la shaqaysaan booliiska wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu